waxaan salaamayaa xubnaha golayaasha dawladda wakiilka dawladda Itoobiya iyo delegationkiisa kasoo qayb galayaasha oo dhan waxaan si gaar ah u salaamayaa Marwo Hodon waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa Cabdi Aadan oo aanan runtii muddo dheer is arag kasoo qayb galayaasha oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan u mahadcelinayaa abaabulayaasha qabanqaabayaasha shirkakan oo ugu horeysa wasaaradda ganacsiga iyo intii la shaqaystay rugta ganacsiga iyo in allaala intii gacan ku siisay shirkakan quruxda badan leh waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka runtii ah oo aad iyo aad muhiimka u ah inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay waxaa shirkan waxaa la ka sheekeeyey saaxiibadii iga horreeyey waxaana dhammaystiri doonaa saaxiibada iga dambayn doona sida aad la socotaan Puntland runtii aad bay u soo dhoweynaysaa cid allaale ciddii maal gashanaysa horena waa u soo dhoweyn jirtay waxaana idiin sheegaa dowladda tan uu madaxda ka yahay madaxweyne Deni waa dowlad maalgashi iyo ganacsi iyo dhiirigelinta maxay ahaytay maalgashiga waayo isaga maxay ahaytay ganacsi kasoo originate garoobay marka sida aad la socotaan waa shirkii labaad lagu qabto muddo shan sano ah oo maalgashi saasaa idin tusaysa in maxay ahaytay Puntland ay aad iyo aad u soo dhoweynayso cid allaale ciddii maalgashanaysa waxaanu ballan qaadaynaa in runtii wixii tasiilaada nalooga baahan yahay dowladda looga baahan yahay oo dhiirigelin maalgashi ah inaanu waa ballan qaadayna haddii aan la yidhi intii karaankayaga ah waayo horena waa u qabannay haddana waa soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii maalgashanaysa waa meel ku habboon maalgashiga waa meel amniya waa meel maxay ahaytoy xadaarad ganacsi leh Puntland marka waxaanu dhiirigelinaynaa waxa laala wixii dhiirigelinaya maalgashiga iyo tasiilaadka u sahlaya in dadku maalgashadaan sida kaabayaasha dhaqaalaha waxaad la socotaan in runtii dowladda tani ay horumarisay dekedo sida taa garacad oo kale tan hadda boosaaso oo laga wado dariiqyo airborio iyo wixii la mid ah marka waxaan leeyahay soo dhowaada cid allaale ciddii maalgashanaysa waa in soo dhoweynaa waa ku faraxsanahay gacmo furan baan soo dhoweynaynaa runtii waxaanu halkii soo taagay inaan shirkan maanta inoo barakeeyo inoo furo shirkeennina waa inoo furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin